kaamka qeyr ee duleedka bari ee magaalada caabudwaaq ay ku nool yihiin 1350 qoys oo ku cayroobay abaartii dalka ka dhacday ayaa qeyradhaan ka muujiyey xaaladda badaantinimo ee heysata kadib markii ay sheegeen inaysan helinin caawinaad muddo 5 bilood ah oo ay deganaayeen kaamka marka laga reebo deeqaan badnayn oo ka soo gaaray hay-adaha samafalka qoysaskana u badnaa haween iyo carruur ayaa hooy ka dhigta xooshado la ysku dhadhejiyey waxa aynu u nugul yihiin kulaylka qorraxda iyo qabowga habeenkii waa kuwan qaar ka mid ah qoysaska oo dowladda federaalka maamulka galmudug hay-adaha samafalka iyo qurbajoogta deegaanka ka codsanaya in lasoo caawiyo waxaa noogu daran hoyla-aan waxaa noogu daran cuntola-aan xanuun baa noo dheeriya hawshaan waxaa noo gala waa xanuun dabaadii aari ii jiray yaa iga baaba'ay anigana xanuun ugu qabtay xanuunkii baa meesha weli la allah waxa weeye dareecadii dabadheer ahay middaan maanta aan nooga sii daran adduunyadii waa nag dadkiina waa naf guddoomiyaha xaafadda ubax cabdikaamil faarax cismaan iyo guddoomiyaha kaamka qeyre cabdifitaax faarax cilmi ayaa sidan uga hadlay xaaladda nololeed ee haysata qoysaskani arrimo bila aadanimo ba waxaa lagu dirayaa dowladda federaalka ah hay-adaha caalamiga ah kuwa lookalka ah cid kasta oo islaamnimada wax kula baxda inay dadka kan u soo gurmadaan dadkan barakacyaasha ah waxay gaareen 1350 dadkaasoo aan haysan wax allaaliya waxay macnaha ay ka hoydaan iyo waxay cunaan intaba dowladda federaalka ah iyo maamulka galmudugba waxaan ka codsanaynaa inay dadkan la soo gaaraan walaalahooda gurmo degdega guddoomiyaha ururka haweenka degmada caabudwaaq deeqa cabdicilmi iyo madaxa arrimaha bulshada degmada caabudwaaq muuse axmed maxamed muuse inji ayaa sheegay inaan la fiirsan karaynin xaaladda adag ay ku nool yihiin qoysaskani kaamka qeyre dadkaan halkan isugu yimid waa dad soo barakacay sidaa u jeedaan hadda raggii waa ku yarya wuu carari karaa ninka ragga markuu gaajoodo haweenkii waaye wax meesha ku dhibaataysan iyo ilmihii aan ka codsanaynaa gacan degdega in la siiyo dadkaas dadkani cayroobay inay silic nololeed iminka haysto anigoo ku hadlaya magaca maamulka degmada waxaan baaq ku jeedinhayaa hay-adaha u shaqada leh gargaarida dadka kaamka kale wuxuu u baahan yahay gurma degdega siciida maxamed cartan siciida faalloon star tv degmada caabudwaaq